السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاو ضيال بشارة بشارة بشارة. الحمد لله رب العالمين. إلهي بنو ما تنقينا إلهي وحوي نمعدا قداش إذا طال مددي أفرادك الساعة اللي صودها في النسي. طبعا مجالة واحد إلى ذا واعية واعية واحد إلى ما المذكور واحد كان بقول قيس راشن كود هل كياد هرو داوتينا واحد داوتين شيخ لي شيخ خليف وأهل خير من أهمارة وداد مخلصة وإلهي سبحانه وتعالى أنا كيسة خير بدل قرر جيري إنه ندعيي حلقي أن راشيك بحيني إنه إلهي سيد داعادة أقوض برني إن إلهي الروب نوكينو إلهي سبحانه وتعالى وأنه أقبلي إن كاستو روبكي وبورته واعية مدح إيه مدك إنتاس يعني إنت ودا حيسا مقالة لحلة لما بورود لما بورود إنت ودا حيسا أيها الضرور إلهي كينا الضرور رباني إلهي كينا ضرور تنا مقالة دي كشو بنطي magaalada ay ku daadeena waa u jeedaan waa balig ugu weyna magaalada waaciye saa u jeedaanin ee booyado ayaa waxa weeye booyada ayaa ka dhaansanaya waa biyo xareeda waa biyo xareeda waa biyo xareeda aad u macaan booyadahaas ka dhaansanaya tuulada waaciye tuulooyinka kale inuu ay tuulooyinka magaalada u dhow waxa soo dhana maanta halkaan looga dhaaminayay baraagii magaalada waa buuxsameen baligi waa buuxsamay toga sidoo kale waxa weeye biyaha soconaya waxaan leenahay alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay subxaanahu wa ta'aala ducadeena uu naga aqbalay sadaqadiina soo dirsateena ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyadana alla subxaanahu wa ta'aala waa idinka aqbalay insha allah biidnillaahi ta'aala nimcadan iyo khayrkan iyo waxa way aad u jeedaana in ilaahay noo siyaadiyo oo geyiga soomaaliyeed oo dhan iyo meel kastaba uu saasu kale roob ugu doo oo meel kastaba baraago iyo ceelasho u buuxsamaan baan ilaahay ka barnay subxaanahu wa ta'aala waa bishaaro khayr waa rajada ilaahay subxaanahu wa ta'aala aanu ka lahayn oo noo rimowday idinkana qurba joogay qeyladayni iyo dhibkii iyo magaranaysaay waxayd idinku haynayna insha allah biilla tacaala waxa way waa idinka joojinaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naarsaaqay ilaahay baana waxa way ummadda dharjin kara bini aadan waxba ma dharjin karaan boqol la soo diro laba boqol la soo diro waxaba maalin laba maalmood qofka waa ku qadan karaa laakiin waxay kafeen ka dhaamale laakiin maanta oo loo jeeda inta ilaahay la siiyey balligaa keliya inta booyood maanta laga dhaamiyey ayaa waxay gaarayaanin boqol booyadood inka badan booyadii boqol doolar baa lagu dhaamiyaa ku dhufo marka welina waa buuxaa haddii laba asbuuc dambe la sii daa buuxa xataa dhammaan maayo aad baa u mahadsantihiin bishaaradaasan idiin soo gudbiyeyna isugu bishaareeya isu sheergareeya noona soo duceeya idinkana waa idin ducayna daawadayaal waa anigoo walaalkii shamsuddiin makaawi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.